kusoo dhawow aror cafe aror cafe waxaad ka helaysa noocyada kala duwan ee cuntooyinka iyo cabitaanada ku raali galiya aror cafe waa goob ku haboon in aad waqti kula qaadato saaxiibadaada iyo qoyskaaga kusoo wada aror cafe aror cafe waxay idin haysa noocyada kala duwan ee sharaabada iyo cuntooyinka sidoo kale aror cafe waxay idin diyaarisaa idin haysa adeega loo yaqaan cateringka oo hadii aad u baahan tahay in goobtaada shaqo ama gurigaaga in lagu keeno cuntada in lagu soo sameeyo goobtaada shaqada aan kuugu diyaarino kadib aan kuugu keenno iyo delivery gurigaaga ama goobtaada shaqo halka aad ka joogto waxaanu maamulashada sharafta leh ugu dambeyn ugu bishaareynaynaa inaanu kusoo kordhinay adeegyadeeda meeting room ama qolka lagu talagalay munaasabadaha kooban sida training haddaad leedahay courses-ka gaaban oo doonaysa inaad ku bixiso halkayga diyaar baan idinahay soo dhawaada idin leenahay aror cafe waxay ku taallaa magaalada hargeysa gaar ahaan degmada maxamuud haybe wadada ka timaada garoonka diyaaradaha ee cigaal حافظ على مدها اللورا مول دبقة كوباد هموغان هنا كمغنان أرور كافيه